السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داو ديال ميل على الميشة جوكتان دبعان هرتا عيد واناكسن ايضو الدونكا ميلها قار مانتا لغا ايدا يوسيبتان دلك انديا لكن دلك كينيا وحد مودا ان دولدا اي مانتا واقونستي اني تهي مالين عيد الفطري دبعان دادكا وحما ركتي شاقتيجي مالها inkastoo markii horeba dadkay xaafadaha iska joogeen markii loo fiiriyo cudurka ba'an ee COVID-19 waaniga Cabdi Axmed Abdullahi oo idinku soo dhaweynayo barnaamijkan gaarka ah aad toos nooga daawaneysiin xarunteena magaalada Nairobi barnaamijkan ayaa waxaan ku soo qaadanayna arrimaha quseeyo cudurka COVID-19 ama cudurka Soomaalida qaar ay u bixiyeen hergeb kibray sidoo kale saameynta uu ku leeyahay xagga dhaqaalaha waxaan diirad gaar saari doonaa xaafada Islii ee Soomaalida u badan tahay deegan ahaanba iyo ganacsi ahaanba sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonaa arimaha cudurka loo yaqaan cholera ama fuqbax iyo sidoo maarktay cirka isku sii shareerayo waxaan sidoo kale ku soo qaadan doonaa daadadka ba'an oo dalka hadirtan ka jiro dhibaatooyinka ay inta badan keenaan sanad waliba ama xil waliba roobabka lixaad kale markii ay dhacaan iyo waxyaabaha laga qaban karo iyo yaa xilkiisa ka soo bixi waayay markii loo fiiriyo arrimahan sibatan arrimahan daadadka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waa markii ugu horeysay studio-ga RTN inta aan joogay ayaa waxa marti ugu ah nin aan isku iskool soo wada dhiganay aan iskuul jirnay iskoolka Wajia High School dabcan waqti dheer ayaa laga soo wareegay waa Maxamed Cabdinuur oo ku magac dheer daayo horta Maxamed Cabdinuur waa nin inta badan hay'adaha samafalka u shaqeeyo xilalka uu ka soo qabtay dalkan ayaa waxa kamid ahaa wuxuu ahaa ninka ugu weyna ama maareeha arrimaha masiibooyinka ee ururka lanqeyrta cas dalkani oo loo yaqaan Red Cross sidoo kale wadamada badan oo qaarada Afrika ku yaalo ayuu ka soo shaqeeyay Uganda ha noqoto Ethiopia ha noqoto sidoo kale hadirtana la taliye weeyaan oo maaragtay wuxuu u taliya qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee dalka ka howlgalo Maxamed Cabdinuur ku soo dhawow RTN Cabdi Axmed aad u mahadsantahay waa dhawahay daawadaal waxaan idin leenahay ciid wanaagsan iyo maalin fasaxe oo wanaagsan ayadana maanta dawladda ayaa fasaxa noo fidisay laakiin ciid shalay darad bay ahayd marka ciid wanaagsan farxad ku idin baan idin leenahay salaam aleykum wataana wa aleykum salaam dabcan aad iyo aad baad u mahadsantahay Maxamed Cabdinuur ruta Maxamed Cabdinuur ugu horeyntii hadii aan feerino waxaad moodaa sabtidii aan soo dhaafnay madaxweynaha dalka ayaa wuxuu khudbad maaragtay kadis ah ayuu jeediyay markii loo fiiriyo khudbadaas waxay salka ku haysay arrimaha maaragtay la xiriira dhaqaalaha dalkani aad moodid saameyn weyn inuu ku yeeshay cudurka maaragtay COVID-19 dabcan horta madaxweynaha wuxuu ka hadlay maaragtay in qoysaska maaragtay qaar ka mid ah qoysaska dalkan ku nool oo danyarta ah in loo fidin doono lacaga gargaar ah oo toos telefoonadooda ugu soo dhacayo sidoo kale wuxuu yiri waxaa la soo gaaray xilli maaragtay la cirib tiri lahaa dadka loo yaqaano cartels ama dadka maaragtay inta badan wax alaale wixii maaragtay dadka danyarta ah loogu talagalay cunto ha noqoto ama maaragtay waxyaabaha gargaarka ha noqdaan Google ha noqoto inta badan lixsado ayaa wuxuu yiri waxaa la soo gaaray xilli la soo afjaro marka su'aasheeda ayaa waxay tahay dabcan horta ma laha ilaa hadartan nidaam oo dawladda u maaragtay dawladda u taalo nidaamkaas oo lagu garan lahaa Cabdi Axmed qoyskiisa uu dan yar yahay isaga maaragtay mudnaanta leh waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah maaragtay shacabka Kenyaanka haddiiba ay dan yar yihiin ay waxba haysanin ay faqiir yihiin waxaaba laga yaabaa qofka xitaa taleefankan loo yaqaano tooshalaha mulika muizi inuusan haysanin marka arrintaas ka waran iyo sidee loo hirgelin karaa Cabdi khudbada madaxweynaha horta aad bay u fiicneyd arrimaha aad ka hadlay inkastoo arrin lama filaan ay ahayd
marka madaxweyna ayaa khudbeyna la waxa loo maleeynaa in laga hadlayo arinta coronaga bandow baa la qaadayaa mise wada socodka ayaa la furayaa marka arin kale la filinayeen oo laakiin muhiim oo xagga dhaqaalaha ay madaxweynaha qudbadiisa soo hoos galay qodobyalka aasan soo jeedi oo la yiraahdo tallaabooyinka dawladda ay qaadaysa way badnaayeen laakiin mid waxaa ka mid ahayd sidii dadka loo filin lahaa gargaar laakiin saad ogtahay waqti kasta oo dawladda ay wax sheegta dadka su'aalo badan baa madax maskaxdooda aad iyo aad aniga waxaan dhihi lahaa arrintan hadda ay gooni goor tahay in maxaa la yidhahdaa ummaddii wax loo qabto laakiin ise oo furan oo qof kasta oo waasaca oosan mugdi ku jirin in lagu qabto kenyaanka waxay isweydiinayaan lacagahana waa la bixinhaya had already lire dadkii helay yaa waaye magacyahoodii aaway telefoonadoodii aaway exactly arrinta telefoonka lacagta dadka looga shubayana waa arrin aad u muhiim oona raqiisan way ani ma aaminsanay inay kenyaanka telefoon ay haysadaan qoys kasta oo tagtid hata reer miiga qof telefoon haysta waa laga heli marka raashiinka la bixinayay iyo gaditaankiisii iyo transportkiisii iyo qaybintiisii iyo marmar hataa dad baa xirxiraya oo qaybinaya aad iyo aad lacagihii ziyaadada ahay oo lagu isticmaali lahay logistics asaga haddii dadka toos lacag loogu shubo aad bay u fiican tahay laakiin sidaas sheegtay data xisaab oo adag oo qof kasta asfahmi haya aad iyo aad waddanka ma jira dee laba fursadaan haysanay si arrintayda loo saxa mid waayo sensaskii waay sensasku wuxuu natusi lahaay rag iyo dumar iyo qows iyo sabool iyo qofkii macluul haysta iyo qofkii kaleoo maxaa lahada camuure kulli waa la wada ogaan lahaa information muhiim credible oo sensaski lama hay fursada labaadoon haysani waa fursada noola sheegahaya hudhumagii haddii hudhuma numbega si fiican layskaga sixlahay maanta hal mar daqiiqad ayaa lagu ogaan lahay kenyaanka maxaysay u kala baxsan yihiin yaa amoore ee yaa sabool ee yaa wax haysta yaana wax haysanin qooskee badan kee yar kee ragee kee dumar ah marka mida ayda waa fursada mar labaad haddana naga dhuntii waay laakiin xaafadihii qoysaskii iyo odayaashii iyo jiifafkii waa yaqaanaa qofkii tabar yar marka haddii arrinta ayda aada layskaga saxa waxaan aaminsan yahay arrintan oo dadka lacagaha telefoonka looga diraya technologiga inay waqti kasta ay ka muhiimsan tahay raashin la qeybiyo mase raashin laga bixiy anagana dadka samafalka oo arrimahan kasoo waqti badan kusoo jiri waqti kasta waxaan idhahnaa jidka la mari lahay waa kan ma ahayna haddii lacagihii aan dadka loo tuuri karin dadka foojaraha la siiyey maxaayle dukaamadii way furan yihiin horsalidii way furan yihiin subermarketdii way furan yihiin marka qofka hadduu foojar haysta meeshuu la tegi karaa oo raashin wuxuu rabo kusoo qaadan karaa arrintu waa fiicanta madaxweynaha isku dhawaaqay laakiin dhab halaga dhiga sidii dowladda aan ku ogaan jirnay waxun baa laga hadlaa laakiin meel ay ku dhamaato annaga ma hayna magacyahaana hala tafatiro oo lasoo daabaca saan ogaanayaa wax helayaana wax helin meeqaa la bixiyay maxaa yeelay kenyaanka su'aalo badan baa maskaxdooda waqtikaas ku jira marka hadda mandate madaxweyne inoo sheegayay waxaa la yihi 250 million baa la isticmaalaa wiigii arrintan coronaga marka su'aalaha meesha yaalla waxaa yeel 250 million intay ku baxdaa waay maxaa yeelay ma aragna wax kale oo hadda dadaal ohoo adag ma aragna arrintan oo 9 saac marka la gaara wasiirka dadka aada usoo jeediyay warka mooyaane midda aydana nooma sheegta xisaab baa noola sheegay cadad intaanaa xanuunsan intaanaa istaal ku jirta intaanaa dhibatay mooyaane wixii kaloo dadaal ahoo dheeraada dowladda ay samaynaysa nooma sheega fiir aan kaa dhexgalay daayo haddii aad fiirisid shacabka kenyaanka haddirtan waxaa ku beeran qaar ka mid a haba intooda badan aan idhaahday in coronaviruskan la sheegaayo ay dowladda lacag ku raadsanayso ha noqdaan maaragtay hay-adahan caalamka lacagta bixiyo IMF ha noqoto maaragtay World Bank ha noqoto lacago badanna waa la soo oo emergency funds waa la keenay maxaa ku kalifay kenyaanka in fikir noocaas uu ku abuurmo dadkii iska shacabka iska caadiga waqti kasta tuhun waa iska jiri karaa meelna haddii shaaca laga qaadinoo la caddaynin oo mugdi aa isku jira tuhunka cayntaas waa imaanaya sida keliya waxaa dadka loo sheegay dadka tuhunka looga bixin kara waxaa waaye in dowladda dhaqdhaaqeeda la arka
kauntiyadii maxaa lacag ahoo gaaray oo arrintan corona ay kula dagaalamayaan istaalada maxaa dib habeen looga sameeyay maxaa lagu qalabay arrintii baaritaankii waad ogtahay hataa Camry oo arrinta iyada u xil saarnay waqti baa ka sheeganayna lacag ma haysana hadda baaritaan ma sameyn karno ay yiraahdeen marka hadii dawladda ay dhaqaalihii soo galay meesha ay ku bixisay ay dadku u sheegaynin marka tuunkaas waa imada tan kalena hadda waad ogtahay waqti baa inkastoo hadda arrinta iyada la saxay waqti baa joornaalada iyo media lagu soo qoray in lacag 40 bilyan la isticmaalo aad iyo aad marka arrinta waxay noqotay arrin maskaxda aan galeyn 40 bilyan 40 maalin waxay noqotay waxaan maskaxda galeyn aad iyo aad marka dawladdu waa inay information bixin oo waliba saacad ee oo la wad og yahay inay sameeyso hadii taas aan la sameeyin waqti kastuun waa imaanaya horaan waa u sii jiray hadda waa jiray doona waqti dambana waa jiraya marka aanu imaano bal dawladda Kenya iyo sidee u maareynayso cudurkan coronavirus dabcan hadii amaarktay maadaama aad tahay nin maarktay arrimahan degdeg ah aad ka soo shaqaysay sideed ku tilmaami kartaa waxyaabahan la sheegayo mass testing ama maaragtay in baaritaano ballaaran lagu sameynayo shacabka sidii loo ogaan lahaa dadka cudurka hayo ma isleedahay cudurkan ma tirada ma miye sare miye u sii kacaysa hadii aad fiirisidna maxay kula tahay mowqifka wasaaradda caafimaadka ee leedahay waxay u badan tahay bisha sideedaad iyo bisha sagaalaad in cudurkan uu cirka isku shareeri doono Abdi Axmed horta mid on dawladda ku eedeynayna waa ilaa hadda intana dhaqaale oo soo galay oo la sheegay inay dadkii baaritaanka ay noqor u kaciyeen maxay ilaa hadda maxaan ka hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa continuous date kun oo qof la baari continuous date kun waddanka uu 47 milyan inkastoo leenahay qof kasta in la baaro laazim ma aha oo wax sample ilaahay lagu shaqeeyaa horta sample ka asiga nolosha sheega inoo ma 10% ma 100% ma dawladda tagay inay rabaan ay gaaraan horta in nolosha sheega way tan kala sad u aragtay maalin kasta oo baaritaanka la badiyo xisaabtana way sii badataa marka macnaheedu ma aheyn cudurkii baa kor u socda maya cudurka hadda waa jiraa waa la nool lahay wadanka waa ku jiraa laakiin baaritaanka marka la badiyo maanta ugu badneyd waxaan umaleynaa 1000 iyo waxa la baaray 1100 iyo 2 maay 3100 iyo 2 ayaa la baaray 2.6% waxay noqotay positive marka waqti kasta oo baaritaan kor loo qaado sida aad ogtahay waqtiga isla camal xisaabtana kor bay ku ciisa marka taas waa arin iska fudud oo la fahmi karo su'aashu waxa weeye baaritaanka ayaan jirin dadka ayaan la baari haynin laakiin cudurkii dadku waa inaan loolihiin waana ku jiraa dad marka mid kale oo cudurkaan ila bisha 8aad iyo bisha 9aad waa arin anaga kulli maskaxda aan ka weyn mid waa horta modelada la isticmaalo hadda sida nolosha sheegahay wax shaqeyn haya ma ahayn CDC ahaata Camry ahaata maxaa WHO ahaata dawladda modelka ay isticmaashay maxay leey waan ognahay waxaan la yiri bariga hore waxaan la yiri bisha 4aad ila 10 kun bay xisaabta ay gaari haysa marka projection si sida ay u maleeyna inay xisaabtan dadka noqoto ayay aad buu hooseysa waxaan arkay madaxweynaha Mareykanka oo shalay ku hadlayo masaajidada iyo kaniisooyinka iyo meelahi lagu cibaadeeyay in hal furo marka su'aashu waxa weeye caalamko idaalay arintan aad loo xarbinayaa laakiin waxa la fahmi lahayay sidii ay u socoto goorba intaad gaari doonta marka haddana dawladdu waa inay haddana ummada ku soo noqoto ay u sheegto maxaa daliil u ah mise maxaa basis oo la isticmaalay saan u dhahna bisha 8aad bisha 9aad maxay la arin ayntaas dad already daalan oo ka fikirayaa in maalin nololeedka ka fikirayaa isku waxbarashadooda ka fikirayaa cibaadadooda ayadoo loo sheegin wixii sabab oo arinta ayda keeni kara in oo la soo tuuro oo liiraha bisha 8aad bisha 9aad haddana cudurkan waa sii kordhaya wasiirka ma aheyn ninka dhaqtarka oo weyn wasaaradda ayaan arkay uu leeyahay waxa dhici karta maanta 100 mise 200 oo positive in la gaaro marka wixii arinta ayda keenay dadka waa in loo sheego hadii kale waxay noqonaysaa arin argagax oo dadka loo sheego oo dadka waxay isweydiinayaan my god arinta ayda daysaas u daba dheeraatay seen ku noolaan doonaa see waxbarasho u socon doonta see nolol maalmeedka u socon doonta see dhaqaale u socon doonta marka su'aashan hadda oo waddanka ka taala waa wax
dadka ingiriiska ay yiraahdaan lack of empirical data. Okay. You know, information يعني حق دب حق دب حق دب هو الطالن كره أو دتك مسكح دودة قلي كرتو أو الفهم كره أي ماشي كم غن مركو حايس نقط حايس كان نقطين مل بريس كونفرنس للسماية أو لسكسو في محمد هدي أنا كار حقله دتك قاربة حتى ماركتي عادي مركي لوشي كي سنة يا وح لقولي كره وعبد أحمد خرطة هذه قف التقانيد وكورونا فيروس كله مجرى مي عبد أحمد أذيقو خف أت صاحبتين صاحب كيس أو كورونا فيروس ماركت أما أودين تأما وكل عي ما هي ساعة وماي مركا الشعب كقارن وحيليهن أرتى جريد ويد عذاء وماركت مالي والبوالد إنت حضرت الماركت أن هذا الكن هينو خف بماركت أي نفتك السيب حيسا سؤالها ماركت pedestrian يعني عادي ماركت أي شعب كيسوي دينا بحيله هدي عذر كان وسيدي وماركتي أولاي أما أولاينا دتك رير يوروب أما مريكان هنقطة أنا كمحان أول أنا هاي إنا أرجنو ورقيس كاس ها قف مع ماركتي استجو نفطورة نفطي كبح ذي هلك يعني جريدو محي وبدن لا أضحي سؤالها الإسويدين عيو أيات كواس أه إيو سيدو كله ونجوم توم بيا كنا كورونا فيروس تاسنا ما حكي شيء كرتها عبد أحمد هرتينا إن جريدة أيبة تماهن الله نعيا كوريا آمين آمين كنت نيكو يمر هيسا لكن كنت نيكو وأفرتني تضم مليون حداد في رشيد وحساب عادو ير عادي عادي مارك هديل دتك أساء وفرار سنينا سدا الشيء جريدة بعدين كسوي دعي كرتا كنت نيكو كورونا قد متي سد لقوا إنك الرخيص ماهن معايا في هذا يا مان دتك دعي رفت بالي لو بقول لك كنت يا فروح يا ودمت وانا كان لي دون داعون بعد ودن كدعي 13 نروح باودمت مارك كنت اي كود روح ان لو ودا اقون او ميل كنولين لوغاد ماهن تنك له دي استالدي كارانتين باجر سنتر ما دت كلو كارانتين اي جرت مارك قفكي ربا ان شقه اسكا دغا ان اس بقو كون كو روح مس اسو حسابا ان استالدي ويهل كره لكن هدي ما هن شيء هدا ما انت لو باهن هي وحق من درده كيني هاي وها واي سد هدا ان شيغاي ددك حقت دبت ان لو شيغيني ددك اون مانن يعني حسابها ما وي وح كلو كدون ان لو شيغيني ددك يوخو يرا دالي مركا انجليزكو خو يرا هدا نو انفورميشن از انفورميشن نو نيوز از نيوز اوكي so dadka tii dhax dhabta aan loo sheegin haddii meelaha fadhi ku dirarka inay fariistaan oo ay naftooda iska wax iska dhacsiyaan maxawul way taasna haddii waxa ku eedeysan wasaaradda ayaa ku eedeysan haddii wasaaraddi ay isku koobti aydi iyo internal security arinta corona wal filanay arinta ayda inay dhacdo information way inay meesho gasho wasaarooyin kale way inay meesho galaan marka ani waxaan aaminsan yahay cadadku waa wax jira cudurku waa wax jira dhimashada waa wax jira in yaraanteedana maxal la dawa inay ilaahay ku shukrina laakiin dawladdu waa inay xogta dhabta dadka ay u sheegto si looga baarandeeyo arrimahan oo kale oo maxal la yirida looga baarandeeyo marka fiiri maxamed hadii aan u soo laabano arrimaha dhaqaalaha maalin dhaweed ayaa ahayd xilli uu xildhibaanka ka mukunji yuusuf xasan dabcan waa nin maaragtay warbaahinta in badan kasoo shaqeeyey waa nin yaqaano macnaha isgaarsiinta qofka yani xogta inaad gaarsiisid waxay tahay waa saad sheegaysid yani waxa weeyaan waxa la leeyahay dawladdii ama maaragtay dadkii amaanada loo dhiibay inay dadka si hufan ay wax ugu sheegaan kamkunji MP Yuusuf Xasan baa wuxuu yiri waxaan la anahay ila hadartan isgaarsiin dhab ah oo ka socota wasaaradda caafimaadka sababta loo kordhiyay maaragtay bandowga islii iyo sidoo kale dhibaatooyinka shacabka islii ee wajahayn waad ogtahay maaragtay xaafada islii waxaa ku tirsan ma aha kaliya maaragtay dhaqaalaha Nairobi xitaa qaar ka mid ah maaragtay dhaqaalaha wadamada dariskana la ah markii loo fiiriyo maaragtay badeecooyinka iyo alaabaha meeshaas maaragtay laga gado sidoo kale bandowga maalintii ugu horeysay maaragtay lagu rogay islii xitaa maaragtay shilinka Kenya ayaa hoos u dhacay markii aad fiirisid marka shacab fara badan oo maaragtay qoomiyadaha kale oo dalkani ku nool oo maaragtay amnay magaalada Nairobi ha noqoto Kariobangi ha noqoto Mathare North in badan ayaa u soo shaqatay jirtay islii maaragtay maalin walba oo ma hayn yani shaqada xaafadaha noqoto makhayadaha inay ka shaqeeyaan marka
all in all maxamed abdinoor aan maartay arrimahan muddo dheer ayaad ka soo shaqeyn jirtay dawladda kenya daacad miyay ka tahay bandowga islii lagu soo rogay inuu yahay mid lagu minjaxaabo ama lagula tacaalo cudurka covid 19 haddii ay aas warbixin faafan oo la fahmo oo guud aan la bixinin oo dadkina aan laga dhacsiinin tallaabada la qaaday macnaheeda maxaa waaye su-aalaha ciinta waa imaanayaan maalimihii hore waxaa noola sheegay in xisaabta dadkii cudurka isku dhacay islii ay kora socotay taa darteed khatar ay kusoo sugantay islii in islii maxaa la yihahdaa laga isjoojiyo galitaanki iyo kabixitaanki of course laakiin wixii islii magaalada dhexdeeda ka socday weli waa ay ka socdaan waxaa fiicneed haddii waqtigii arrintayda la xiray dhaqdhaqaaq ayaa islii business committee iyo dadkii ganacsanahay iyo shicib meesha jooga ay sameeyeen in shicibkii iyo dadkii dhaqaalaha meesha ku haystay iyo committeeda lala shaqeeyay oo ayagii wasaaraha horta ay iska warhayaan waay fiicneed waxaan maqalnay ayagoo maalinta iyada subax shir galay ayaa haddana galabtii lasoo rogay bandowgan islii marka taas haddana su-aal baay keenaysaa oo aamin darro ayaa meesha ka imaanaysa haddana annagii aan wada hadal noo socday haddii wax tallaabo annaga aan sameynayn aan dowladdu sheegaynin maxaa haddana galabtii markaan kasoo tagnay tii loo xiray marka dabamareyn ayaa haddana loo arkaa tii haddana waaba dhacday oo muddii waa iska qaateen 15 beri waa dhammaatay haddana 15 beri ka ayaa lagu daray 15 marka lagu daray waxaa la rabay haddana ummadda in loo sheega maxaan ka faa'iidnay 15 beri ay meesha xirneed maxaa laga faa'iiday 15kii baaritaanka ma socday maya haddaad socodina maxaa soo baxay maxaa noola sheegay laba mas hal inay soo baxeen haddana marka dadki haddana waxay isweydinayeen waa tii maalinta roob 25 ilaa 30 dadka ay gaarayeen haddana maxay usoo noqotay mas laba mas hal madadaalka ay haddana dowladda yaraysay ma baaritaanka ba islii haddana laga istaajiyay mase haddiiba meel la xira haddana baaritaanka ma socdo waay taas haddana su-aal waay ka imaaday waxaa fiicneed haddana wasaaradda inay dadka u sheegta 15kan wax looga daraya macnaheeda maxaa waay markaad gadaal u noqotid ma haddana horey aad u fakan kartaa marka waxay 15 beri la gaaray wadahadaal ahaataa dadaal ahaataa maxaa ka duwan oo la sameeyey islii islii waa umti dowladda sidii baa ula dhaqatay waa meel la xayiray oo ganacsigeedii wax kasta la xiray wax hadda tallaabo oo dadaal aho dheeraad oo islii laga sameeyeyna ma laha marka haddana tii haddana waxay umaaday dadki inay haddana su-aal isweydiyaan marka ani waxaan u arkaa mise waa ilduuf mise waa iska dabaalnimo mise waa iska dabaalnimo maxaa yeelay 15 beri aan ku kordhinay su-aasha waxaa waaye waddanka kale ayaa ilaa iyo juune 4-teeda bandowga asrogan yahay marka islii iyo old town mombasa kuya kale o kale siin ula dhaqanayni aan ula dhaqanna meelna haddii aad gaar u takoortay marka hore oo si caadi aan caadi ahayn loola dhaqday in haddana ummadda kale haddana lagu sii dara oo la yidhaahda 15 beri waa laga fiicanyahay marka haddii dadkan arrimahan aan loo fafaahin oon la tafatirin oo warka dadka la fahamsinin oo yunoo wax dhabina aan la tusin su-aalahan waa imaanaysaa laazim firi haddartan suuqa ayaa waxaa ku jira ukitaka kuingia islii kwa mguu toa shilingi 50 ukitaka kuingia islii kwa gari toa shilingi 100 yacni haddii aad rabtid islii inaad gashid adoo lugeynaysid ama aad ka soo baxdid 50 shilin diyaarso haddii baabuur aad wadatidna waa 100 shilin marka haddii ciidanka booliska ama wasaaradda arrimaha gudaha oo loo xil saaray bandowgan sidii maaragtay loo soo afjari lahaa cudurkani oo haddana shacabka maanta uu ku hadlayo hadala noocaas ukita yacni haddaad rabtidna ka soo baxday islii 50kaaga diyaarso haddaad rabtid maaragtay baabuur 100kii marka what is the logic aaway hadda dowladdii haddii ay nidaam soo dejisa oo nidaamkiina si dhab e aan loo raacin arrimaha ayada horta waa imaanaya waad og tahay beriyihii la yidhaha nairobi lagama bixi karo lama soo geli kara intaasoo qof ayaa gobolladii aadeen oon garanayna intaasoo qof ayaa kasoo noqotay kuwa hataa wadooyinka lagu qabtay waa jireen arrintayda marka boliista aada ay u eedaysan yihiin arrintan oo waqti kasta oo arrimahan lasoo qaado boliista farbaa ku fiiqa marka kama marna dee eed kama marna oo arrimaha hadda aada sheegaysid waa nasiib darra ana islii weli ma tegin inaan tagalana hadda uguma tala jirin laakiin in maxaa laada meel lama geli kara la dhahay haddana lasii galo oo si qasha lagu gala haddana waa nasiib darra dee waxyaalaha ummadda inay
تشوش يو كالسوني لان اي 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 شان كينا يو مدى ايدى تنكالو هاو اي سوق ويش اسلي سوق وين مثلا مدى اي ودن كجر اديت لكن ادوليت سيفيا هذا الشيء اي مريكيتي اي كومبا اي مدروى اي اديت مالها ايدى هدا تكتيد ومال اس محلها دا اس كي هواي وسقط إيو نظافة الدرجة إيو ذلك سيسولو دقنا يعني مارك هذا نسوي إيش وحكينا هاي ومحا إسلي لوغو فرف فرم وعيو نقطة مال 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 محل هذا برت المامدة وسوق يشان كلا أو كسي اللي تو أو كسي الدرن نان أنت لا بلغ غادن مارك سؤاشن وحكينا هذا نتام أي دواي لكن المعلمين هراء يعني أنا كصومالي وشجني والصومالي ودن كان وعقنا هاي مركو ننكلا عن صومالي إحنا الجنبي وح أسمه ما عيسى يلوشجا لكن قف صومالي مركز وحسمه أدي ما عيسى لما السجل لما شجع ما عيسى بلاو صومالي أي هذا اللي قدرة سفيا عن وحنا نيام برت الماميد عن نقولين أوكي مركو عافية عن أنا وقت كستنا محيا رأي أنت عنك بارد دقنا مرك هذا يقولي قرط هاي ما أنت رأي نلا فعلت إن أنا جنفتاين عن سحبينا ودتك جنعسي مش كسمينا وذياشي ما ملك مش جو إن يسفع عن دتك أيوه هبين مرك جوري هذا وحكوه هبينا يا مرا إن هذه أثها بيست مو يعني وكا وتهي دوا ضيال ولي وحاتوس وداواني سين برنامج كنجار كاها أنكو فلنقينينو أرمكو سابسن كوفيد 19 سيدو كله قردو أيام وحنجلينا أرمها لحيرو دادتك دلك كجرو dhibaatooyinka korontala anta ka jirto magaalada Wajeer dabcan waa magaalo aan isku school ku soo wada baranay ani iyo ninka martiday ah waxa la yaabaa in la isweydiyo Cabdi Axmed saaxiibkiis muxuu waraabin la yahay uu sooman yahay qadir ka dib ayaan isku soo laabanayna وهجاج إسكوسو نقشا وعن هدا وضيال وأنيق عبد أحمد عبد الله يو برنامج جار إن محمد عبد النور وحويا حيدها سما فلك أيا إنت بقين بعض الأسر الشقيس وحد سوء هنجرتي ماذا حماركتي الرماها مصيبوين كلانقيرت أس أما ريد كروس دلكني مر الله لمركو روب لحد لدعو ودن كان وحا كدعا دادة بأن أو ماركتي ان دد iyo dunida balugu waayo en hadii aad fiirisid dibaatooyin fara badan ayaa hadartan dalka ka jira mar hore ayaa waxaad ka dhawaajisay in dadka ma aragtay ay dad badan dileen markii loo fiiriyo cudurkan covid 19 su'aashu ayaa waxay tahay maxaa sababay in arrimahan ay soo noqnoqdaan every cycle ama mar alaale markuu roob da'o hadii aad fiirisid Budalangi hadii aad fiirisid Kano Plains hadii aad fiirisid West Pokot hadii aad fiirisid Beraleyda Maarktay en webiga Tana ama Ganana Mara en magaalada Garissa maxaa dibka ugu jira wadan iyo ummad waxaan noqonay waxa la yahay wixii dhacaan ka ilmi qaadanayna okay intan ani hadda xasuusta fatahadan waan dhac jiray okay وقت كسته أي روب مهيان أي دعان فتهذا نوعي ما ذجرين ولا بركع جري أنت عصو خسارة أي دع جرتي ولو نفوان جري هنتي يحوله وكده ما نجرين وحس بدل أنصدين أقول دقنيني أن إسك بدل لنا الملاحة وليس ذي بيسوعتها مركا وادبال لما إن سكست سيدم أدوسميني سأرين أدوسميني إن بدلنا أتكسبتي تاسوا إسك إسك واليواي مركم حلو أيدينا يا ويسو إيش وحلو أيدينا يا دتكي دولدة أو بوليسية كوساب صنع أيالو أيدينا يا محايلي ودنك فلاد ميتيجيشن ميشز وحل لها وقبا أوكي قرر الله أن مركب لها واي قرر جين سيد لول دغل لها يو وح مثل أي وحل هذا بلدوسو وين هلا صمي baldoosan oo bihi fatahadan keenay lahay in in lagu keydiyo oo waqtiga abaaraha iyo waqtiga loo baahdo beeraha in baldoosan la isticmaalo intaas oo
بليون أي أكاونتي يو دولد سرابة أي هاد كور نولش شيء لكن هاد نولك تكتيد وح هاد كم وقده ملحة تن لبعض وحوي دجموين كي يو دجان كي سدلو هبي وايس ويلس ناس دب با ماله بيا أي مرة عندك dad baa wabiga jinkiisa iska dega ajaad marka dawladdu waxa la rabaa arrimahan inay xoojiyaan waqtiga planning la sameeynaayo oo meel kasta marka la degaayo iyo marka la habeynaayo in maxalla daliska saxa oo qof kasta aan loo ogolaanin meelii biya ay marayaan ayaa la marayaa ayaa degahaya wax bi xireen oo la sameeynaayo ma laha waxa kale oo waqti kasta loo eedeeyaa shirkadda Kenjan waqtiyada ay maxallada biyaha ay yaani shirkadda korontada soo saarto ayaa loo eedeeyaa waqti kasta ayagana waxaan ogahay 2015 ilaa hadda dhaxdooda difaac bay ku jiraan oo ay leeyihiin anaga maxallada ma qaadanayna blame key mas anaga lama eedi kara eedaysanana ma nihni waxa fatahada oo ka dhaca sababtay bixinayna dabti waxa waye baldoosahan haddii biyaha lagu keydiyo aad bay u hayseen marka waxa la rabay in maxallada kor loo qaado si ay u buuxsmin marka ay buuxsmaan ay u bitaan marka wixii konton sano la dhisi ayaa wali dhisan no masinga dam iyo kembere wax iska bedeli ma laha soo soddon sano wixii dhisnay hadii population ki dadkan asii bati deegaankina as maxallada degmooyin badan ay soo baxeen dadkina ay wabiga jiinkiisa ay soo dhawaadeen waxa fiicnaad in inta soo baldooso yar yar la sameeyo sahaday bi ay soo wax check down sallaa way haday bi ay soo butaan in la si yar yar oo waqtiga ay gaarayaan tan arriba gaarisa mas okol ay gaarayaan bi xogooda si yarada oo wixii soo hari wabiga ay tan kale waxa way dadkii ay khasaarooyinkan ay gaareen waxaan ogahay 2015 ki energy committee ga 2018 ki bala hal waqtiga solay dogtayna ku ruuba bay jiray arinta ayda aad baa loo banbooney oo dadki ay khasaareeyinkan ay gaareen in magdhow loo sameeyo ayaa laga hadlay tiina wax ila hada laga sameeyay ma laha shirkadaha wasaaradda beeraha iyo dawladaha countiga waa inay arintan aad ugu fikiraan oo liraahdo maxaa isbeddel oo keenin karna dadkan waliba beeralayda ayaa aad khasaare badan waqti kasta ay u gaaraan haddii sanad kasta in dadaal la sameeyo waqtiga beeraha la goron lahaa haddana markaas roobka imaado ay wax kasta ay baabiyaan dadkan waliba jiinka Tana River degan ayaa aad khasaare waqti kasta u gaara laakiin laga ma fikiraa oo liraahdo laakiin aan ka dhaxgalay waxa waxaad ka dhawaajisay arrimahan dhan inay yihiin arrimo policy ah yaani ama hadaf ah meelahan dhan aad soo tilmaantay dhibaatooyinkan aad soo tilmaantay dadba u xil saaran hadii aan fiirino magaalada Garissa ama countyga Garissa intaas oo qof ayaa baarlamaanka ka tirsan intaas oo qof ayaa aqalka sare ka tirsan intaas oo qof ayaa waxay hayaan jigooyin kala duwan oo maartay dawladda ee leedahay lama kala duwan haba ahaadaan oo laga yaaba in one way or the other ay ku lug leeyihiin arrimahan محمد عبد النور ما إصدهي كرنا دادكي هوغانك أوهاي شعبك سيبتن قبل كصوماليات اي وقوي باري كينيا إن اي هو شو دا قابين صوماليات واي وحالة هلي كرا واي وحالة هلي كرا ان بالمثالة ماركتي حل حلبان هنقضو ماركتي حتا hogamiyaha aqlabiyada baarlamaanka mudane aadan bare ducale magaalada Garissa metela webiganaana maarkti hadirtan dad badan ayaa barakacay dad badan ayaa beerahooda iyo dalagooda meesha ku wuu awoodi kara in baarlamaanka uu soo hordhigo private motion oo ku saabsan sidii xal waarta ah loogu heli lahaa arintan iyo dadka dhibaatooyinkaas ee gaarayeen in magdhow la siiyo Soomaalidu waxay tiraahdaa umul illow dhowa ajeeb anaga Soomaaliye dib markay dib nagu dhaca ayaan yara booqna okay markii tii ay dhamaatana waa leeyo ba si fiican marka fatahada markay imaadaan waa la booqaa telefishinada laga hadla waxta laabo oo ziyada oo la sabeeyo malaha okay marka xil dhibaanada dadkii maxalla dhulka laga soo doortay aad bay u gaabiyeen shan sano muddo dheer way waana muddo gaaban dheer qofki shaqeynaya waa muddo dheer haddii qofki kale oo maxalla hadda inaas mashaar iska qaato oo waxba as qabanaa muddo gaaban waay
marka ila ayiga ayna tusan maxaa dadaal ay sameeyeen motion wala geyn kara qarkood jagooyin weyn bay hayaan dad ba hata wasiirnimo wasiirin soo maray marka mid way horta dadka inay isku wada cod noqdaan okay gaaris waxa ka dhacay iyo mandheera waxa ka dhacay waqooyi bari waa isku wada mid marka hadii iska warhaynin oo dadka la soo doortay ayna iska warhaynin horta nasiib darro way tan kale hadii maanta ay wax dhacaan in telefishin laga hadlo mise baraha bulshada la soo saara bas su'aasha ma aha okay hadana way imaadi doonaan marka waxaan naga maqan wax liraahda consistency okay yaano arimaha wax si joogta okay arimahan in xog la saaro in la xoji budalangi waa success story hadda inkastoo hadana case kaas bilaaw laakiin in bari hore saay ahan jirtay okay iyo maanta iyo maanta hadda saayta waa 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 kadoo intaay okay laakiin hadana county government baa timid dawladda county ga ay naftoodi inkastoo hadda xoolo inta la eg ayna heli karin laakiin dawladdi dhaxa iyo dawladda kale way soo jiidan karaan hadii ayaga ay noqdaan ee dadka la soo doortay iska warhaaya arintan policy-ga iyo wala bedeli kara iyo siyaasada you know wadanka marka hadii consistency-ga ay maado midway tan kale waxa waye inaan policy-ga you know dadkii hoos joogi iyo dadkii baarlamaanka jiray aad bay u kala fog yihiin wax la isma fahamsana arimahan yano ayaga ayaa arintan fahamsan ayaga ayaa ayaal rab ayaa awood u leh ayaga ayaal rabaa inay sad joogto ay arinta ayda u wadaan hadda dawladna waa nognahay dawlad marna waa jilacsan tahay marna waa adag tahay meelaha laga taabta hadda la garanaynin dawladda oo markay jilacsan markay ku dibacsan tahay aan laga faa'iideysan waqtigu unbaa kugu dhamaanaya marka of course dadkii wadanka laga soo doortay aad bay u wadaysiin aan maxamed abdinur bil mathala hadirtan fiiri bil aqsiga nolosha ayaa wuxuu yahay daadad fara badan ayaa jira dadkii baa barakacay dadkii baa maaragtay dad iyo dunyo ku waayay dhowr bilood kadib ayaa haddana waxaa maaragtay dhulka kusoo dhufan doonaa maaragtay abaara aad u ba-an dadkii ayaa ku nafweyn doonaa xoolo ayaa ku nafweyn doonaa bal ka waran iskoolka aan aniyo adi kasoo qalin jibnay Wajia High School kolay lixdameyadii ayaa la dhisay inkastoo anigu sagaashankii igu dambeysay laakiin waxaan xasuustaa xilligaas cadaankii dhisay kolay ingiriisi unbaa dhisay saasaan oo aaminsanahay jingadaha iskoolkaas dhismaha dhan ha noqdaan maaragtay meesha jiifka ha noqdaan maaragtay classeska waxaan xasuustaa jingadahaas ayaa waxay ahaayeen kuwa roobka markuu soo da-o haama waaweyn ayaa dhulka ku jiray soo garta ma bimacna waxaa weyn weligeen xitaa abaar ba-an hadduu dhaco weli biyo waanu heli jirnay oo iskoolka maaragtay biyo aan cabno biyo aan dharka ku dhaqano lixdameyadii bay ahayd marka haddii maanta maxamed cabdinuur waxaad kasoo shaqaysay arrimahan masiibooyinka maaragtay aqoon dheer baad leedahay haddii lagu yiraahdo okay maxamed cabdinuur xafiiskaaga waa kan waxaan rabnaa in the next 3 years ama saddexda sano soo socoto wax alaale wixii daadad dalkan ka dhici doono yuusan qof dhibaato u keenin sidoo kale sideen maaragtay u kaydin karnaa biyahan oo maaragtay fatahayo oo dadka laynaayo abdi arin aad u sahlan waaye okay yano wadamo anaga naga sii weyn oo naga population badan ayaa waqti kasta earthquake saas ku dhici jiray ayaa tsunami ay ku dhici jireen ayaa wax kasii badan ay ka dhici jireen Philippines, Indonesia, wadamada ayda ahdaa tagtid sidii wax loo dhismida loo sameyn jiray hadda waa laga bedelay marka mid waayo waa inaan ku noqonay infrastructure yano dadku waxay sameeyeen earthquakes you know withstanding guriyaal on hatta wax kasta ay ku dhacaan aan dumi karin marka aniga waxaan dhilay kow horta wax la yiraahdo public creation awareness creation hala sameeyay anaga kulli aan dad sidoo isu wada fahamsan aan noqono taasna wax weyn ma aha waa wax yada ay sameyn karaan waa wax dawladda ay sameyn karta hal laga bilaabo qof kasta oo meelaha ay degan ha fahamma waxa la yiraahdaa flats ka macnihiisa maxaa waay muxuu keeni karaa tan labaad waxaa la rabaa in la sameeyo waxa la yiraahdaa community action plan community kasta meesha uu degan yahay
إنه سمستوى وحي أيجا يكون شقين لها نظام يكون شقين لها أو يفهمان أن جب محن ميسك صاري كرنا دورد محن ميسك صاري كرتا أنت واحد نجا قلدينهن أنت واحد نجا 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 قاسريهن مركز كبعد وحول دقالة وحولو بهنيهاي إن استيكولدرز لسكو كنا you know experts لكنا all develop grey أنا أقول أن بجت أنت على الأجر يعني أباها النهاية. دولة السنة كان وحيلة وحن بحنا أفرتن بليون. السنة كان وحيلة وحن بحنا كونتن بليون. كونتن كا بليون بجت هو كجرا لكنه كم دسنا needs كي دولك. Okay. You know very easy. You know هدي أن بلانكا أن هايست أنا كا. Experts من الهايست. وحن كشغيننا بوندوينكي. وحن كشغيننا ديسموينكي. وحن كشغيننا ودوينكي. ودده مرك لا دسايا. إن دتك إنجنيرس كوا أنا كيف فكران فتهذانا بوندوين عمرك لسه وأنا لقى فكرة فتهذان دتك عمرك يقوليش شو لسنا وين فتهذان لقى فكرة ماله بيها أي مرة عمرك الله بينا وين فتهذان لقى فكرة عمرك تانا سيلوس ما ينكره ودتك مسكح تود إلا بدله وين ما ينسد كله بدله so committee وين inspiration كخروق أنصمين يعني أي سبب أي دتك أنا يفهمان أنا ك وأنا نقولي سيدي أنا أقول سنجري أنا كبدله مثل بيرتيد سيدي أنا معمول جري إنك بدله ماشي موتور كان دقي جري إنك كسوق هذا أو مال كر أنجزت هذا يفتح هذا عن إنتن كوردا محيانا يانا يانا الله الله دتك وين يوجدان رماعي ده مركو very easy نص الدح سنة بس كده في الله بس سنة يرنتن لوسو أفجري كره لكنه you know resource لما بحية أذن أجن وحي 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 باهيد هذا هاي. Okay. مركب باهيد لول كتالي مركب اللوج هذا أيال قندينا يحول أولي أنتن باكوفرن. وهذنا دت هذنا آمن هذنا لوديب. مركب دبك جروحة وهاي مسوما صون الدقات بوسكابتي. Okay. دتك وحيجعلي هنا ربان هنا يدعان راشين يرلقيبي دتك هي مدون يرلسي خلاص ماشي يكون مات. عند سو مليون بالاستعمال ليرات. مرك long term كي okay. you know تيف good أو وقتي قادنا يسي أو أرنتان هل مرسو أفجر لهت أو دبعتو وينو كلا يكوي ما ذكر لمس ما ينهاي okay. وقتي قصدو حل ربع إن محل ده ماشي لغون نقض أو لغون نقض نولش ذكر إن أيز بدلين مرك الشركة لها إيوه لها سما فلك إيوه دولة إن أي master plan okay. you know أو كل سن بهيد دتك أولو قاعد حولي محبون دوين مرك وهذا سمين كرا والدي كرا سدح سنة أحدد أنت أنا قبلينا حتى هل مر إلا وهذا سمين ما هي يعني الله بس سنة أحدد أنت أنا سمينا سدسن سنة أحدد أنت أنا سمينا طبعا سنة أحدد أنت أنا سمينا وأرين لا سمين كرا وأرين دولة كمان تيجي دولة أنشر دوناس خلاك وهذا شغلين كرا لكن هدي proper direction لهايست proper guidance road map لهايست أو engineering aspects له أو community mobilization له ومحل دا life اللي هو support له دتكن أول ما محل دا نوش هذا كشغلين كرا أو settlements planning له أو physical planning له okay. مرك أنت أسوه هي أدواء you know وزارة دبيها بمبوينا يسورت أسوه سيف يعني وين يكو أنت المرك يفت هذا ما له وين السوق يبكي لي okay. دتكي هوسو أو كشغلين هي planning وين أردنا كور هايان وزارة environment وين أردنا هذا كور هايس مرك هذانا واسيد هذا الشيء ينو كلا كورونا جي إن أنا لقول دافين وزارة عفمات كي بوليست أولو قال أرنتن لا أرنتن فلادسك وزارة كستو دولة واي تابنا إيسا محايا اللي تي بيراه ونقن هاي ننكي حولا أي ماشي جوغين وزارة غلا وحولا واي سوق ليسا تي بيه ونقن هاي محايا انتصو توبا يا حلا بيسا وزارة ودوينك ونقن هاي انتصو انتصو وإن مالتي فاسيتد تيم أي نقطة ودت كي دت إسلو ولا شغينا أي نقطة وحل الراعي أي نقطة لكن بجد ياك استنت أنا إسك قلنينا ما لا يكون أمانة يسلموه هوا نسيب دردي أن محمد عبد النور أن أصلا بنا أرنتا ماركتي عذر كان كوليرا أما صومالي ذا وحي ويقانا فقبح طبعا كلي حنون كذا قفل باق أنيق عبد إيهان سيجار بانو وحسابته هو يدا ألون حارستي أن عذر كسبه ودي ما تحلقي روبكي النينو أو دا يكون سجال بقول سجاشن يسديدي مرك ما اسليه كرتا ان انكستو حدرتن اد موديد ماركتي صحافدا ان اي اد ماركتي فوكس كا اما ديرده او هيسو عذرك كوفيد 19 لكن سيده كاله كوليرا مر على لمركي فتحاده اي دعان كوليرا ماركتي ايا ماركتي ودنكا سو غلا اما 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 ماركتي ان عذركاس ايا دلاعا مرك خرشهن اهد تلمامي سيد حدي لعلى اهير جلي لهاين ما اسليه هاي عذر كان سيدو كالي ولا من جحابين لها
أرثنا سب دروة وقت هذا أن جوجنا أن كورونا لا دق على معينا إن عذراء أنت سوق هذا السري فوق بها أي مش دعانا وحي كأننا ونقول ده ونضاف الدرة وبيلان ومعلول لك هاي ستن مرك وحي وقتها دولة إن أي فوكس كي إذا على أي صار تارين كورونا ووحي كلا أقول كدعي كل اللي وده اللي بي مرك دولة وين دولة سوجد أي نقطة أول أجدا واحد كاستأرد عينا أرنتن سبب وين ويليس هذا يفتح هذا عندك ويا بركة عين مال بلد جنا ذاتك ويسوي ما نين عذرك هذا واسيف فاف واحد على قيبنا هذا اللي هو أول جي الله في ذناء اللي هم سعادة ذاتك هذا ويسوي ما نين هذا عذرك واسيف فاف مالك ذاتك هنا يقولي شو دك سوقنا يوم بعد ذن سيف يعني أرنتن كوليرا جا وأرن أو إنجليز كلوير رابيت أوكي ودق صفاف فكرت هذا وحنا ولا شيء سدح يتون روح بعود متى لبي يتون مرسبد يها القفة تركانة شن بقولي كنت نروح نواقو دعي هدات في رصيد أنت حساب تا حساب يرماهن هدو صفاف فنا وواحد بوين هذا نكيني كره مركز وزارة عافيماتك إيادات كميش الدجناي إنا إسلو هذا شقيان ولي بالدولة دي كونتيك أي وقعدان أردنا نسي لوسو أفجر لها إنا ددال وإنا يسميان كورونا فرصد وينو أي بزارة عفمات هاي استعمال هايسا إن أردنا كورونا قلو الليفريج قري الليفريج هان لو استعمال ما دام حاير هذا البنبون هايا نشاي حول أي لن إن استطالد يو إذا لوجي قود اللي وذي بدل أول قلبة أو شي بارك الحوجية أو دادكي محل هذا ماشي كشغيناي مورالك لوردسة oo istaalay dibhayn loo sameey hantidan hadda la haysto dhaqaalaha corona laga tiragalay ayaa waxyaalo badan oo kale loo isticmaali karaa marka cholera ayaa hadda dhacay waa nasiib darro waana dhici jirtay laakiin hadda countyda sheegay marsabad aad buu yaraan jiray marka dawladdu ay soo jeedo oo ogaato masiibooyinkan oo idaala isla dadkii ay ku dhici hayaan shicibku waa isku wada midki deegaanka waa isku wada midki marka in ay intaas afar gees oo kale ay noqoto ودتكي ماشي شقينا ودتكي أسكور هايان دولدي أيان أنت إذا سأقول لقته ودت سوجو ده النقدوي. أن وقتك أيان وسامحين سكوبن أن محمد عبد النور مقال ذا وجر كورن طلع أنا كجرتها أن صاحبك أن إبراهيم جاجو أما صاحبك أنا إسكوسكول وده اللي جاني شلة أيه وحيقول لها وحال ليه هاي مهندسكي ماركتي أن فرسمين لها أن مطارها كيالو وجر تنزانيا أيوك حيرية هاي. بل أرنتها سكوباً قد أحان محد نغشي كرتها يعني كورنت لا أنت وجر منزيب دروا كونتن إيشوز دور سنة أنا قو محل دولة هاي سنة إن ما أنت بغير أنت لك لغا حال كورنت لان تا وحي كتسيسا دادك ماشي لغا صد دورتي إن هاي شغضو دك قبين وحي كتسيسا كان بوني كينيا باوان لايتين إن كان بوني شغديس أنقب سن كان راسي هاي taa waxay ku tusaysaa county government ki wasaarad oo waxay qabtaa qawi ah oo ministry of energy jira inay shaqada qabsan wayse marka dibka meesha yaalna waxa way sheyga kale waxa hadda mujir maanta lagu shaqeynayo waa motor hadda motorna waa laga tagi mar hore ayaa laga tagi lahaa hadii aas nidaam aas jira hadii dhaqaalaha lahaayeen maanta oo raxbaan haysan soo laayna jira sameyn kara waxa la sameyn kara wind energy habas weyn ila nyambene dabeesha martay wax la xoog leh maahin marka hadana waxa way motorki aanu bariga ingiriiska noola keenay kii halaabe mid kale ayaa la keenay kii ba halaabe marka you know magaalada wajir national grid ku kuma xirno wixii la isticmaalaa ee motor way laakiin hadana waxa leeyahay madaxweynaha ku xigeen meesha tagay wasaarad wasiirin badan baa aan ka dhaxgalay sababta aysan wajir aysan ugu xirneen national grid maxay tahay do you have any idea yes mid horto waa haway this waa haway adana waa haway lack of planning you know lack of planning lack of priority way waqt waxa waa suurtagal kasta magaalo kasta oo Kenya inay ku xirnaato national grid hadda koronto ayaad leeg turkana laga soo jiidayaa mount kulal bay soo maray haysa marsabad wind farm ba laga sameeyay meesha magaalada bubisa oo marsabad agteeda meesha liiraad meru iyo nyanyuki ayaa wajir ugu dhow in national grid loo sameeyay tii ila hadda lama sameeyin laakiin waxaan soo dhalin karnaa anaga naftayna waxaan soo dhalin karnaa power sida aan ku sheegay hadii motorkan laga gudbo oo koronto oo raxdi iyo la isticmaala biyihi
بي ما هنا دبيش اللي استعمله وجرى بخلنا صور دلين كرت وجرى اسكدا في غوي برا اسكدا ودن حتى كوفا فين كرت أديات مرك هذا وحوى إن مسك حد الله فرو وسيدي الوحلول لغن جري الأول دغدا لكن كويك فيكس يعني أصدق حسنة 2008 2019 2020 quickly sadax bilood laxdood ayaa ayaa magaalada gaarays laga si fiican laga samata baxay arintii dhibaatooyada ayde marka wajerna waa loo sameyn kara mandheeran waa la sameyn kara marsabad waa la sameyn kara laakiin waxaan u maleeynaa goodwill kima jira dawladda maxallada kaamunigi Kenya Power xog lama saarihay dadka la soo doortay ee shaqadooda ay gaban aad iyo aad baad u mahadsantahay maxamed abdinuur daawadayalkaasi wuxuu ahaa maxamed abdinuur oo inta badan ma aragtay aan ku falanqeynay barnaamijkan gaarka ah dhibaatooyinka coronavirus fatahaadada waddanka ka jiro cudurka cholera iyo sidoo kale dhibaatooyinka koronto la'aanta ka jira magaalada Wajeer wa anigu ah Cabdi Axmed Abdullahi oo idin leh si daawada RTN Somali TV